waan isleeyahay inkastoo nabad laga helay lama mahadin meesha uu ku dambeeyey iyo dhibaatada dadka deegaanka oo halkankaas galay oo dadka halkan fadhiya u horreeyeen iyo kuwa maqan dib loogu geystay meeshii la rabay in dhiiggii iyo juhdigii ay bixiyeen iyo dagaalka ay shabaab la galeen loogu abaalgudo dowladnimo, horumar, barwaaqo, agoontii dhimato la xanaaneeyo, kuwii dhaawacaah oo la daaweeyo, iyo dhammaan daryeer bulsho dhammaystiran in deegaanada la hirgeliyo. Waxaa la socotaan 2008 dhammaadkeedii iyo 2009 horteedii ayay ahayd xilligii qawaarijta shabaab deegaanadan lagala dagaalamay. Halganka sidaasa qof shaqsiya oo sheegan kartaa ma jirto marka xaqiiqda laga hadlayo. In badan ayaa laga hadlay oo dadka wax gartaa ka hadleen oo dadkii soo joogay ka hadleen oo dadkii ogaa ka hadleen, laakiin nasiib darro qolo danaqaasale ama aan dhihi karno ma joogin wixii la soo maray iyo taariikhihii iyo dhibkii iyo dhaawacii dhimashadii ayaa maalin kasta sheegata wixii dadkani kuna dhinteen, kuna dhaawacmeen, kuna dayroobeen. Ujeedka hadafka dagaalkaasi wuxuu ahaa intaan ka xasuusto: kow, in dadku abni helaan kana xoroobaan qolyaha qawaarijta ah oo deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah xilliga qabsaday; labo, waxay ahayd dadkaasi markay intaas soo maraan inay dowlad helaan, uga gudbaan inay aayahooda ka tashadaan horumar bulsho iyo waxbarasho iyo caafimaadna helaan. Nasiib darro waxaad la socotaan xilli walba iyo goor walba halgan walba oo la soo maray boqolkii sano u dambeysay ama taariikhda Soomaaliya, qolo cusub oo aan wixii la soo maray danaynayn oo iyadu dana qaasa wadata ayaa daaqada kasoo geli jirtay, meel aan loo wadinna u dhigi jirtay halgankii quruxda badnaa oo dhibka badan laga soo maray dhiiggaa lagu daaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga iyo rag badan oo saaxiibaday ah oo halkaas dadkaas qayb ka ahaa, hadafkeennu wuxuu ahaa in dadku dowladnimo helaan, wayna caddeed xaqiiqdii xilligii aan maamulka joognay iyo sidaan u shaqaynaynay. Waxaa saldhig u ahaa maamulkii anigu aan gurceel gudoomiyaha ka ahaa muddada dheer in taladu ka gooday bulshada ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka. Maadaama dad baan u sugayo taariikhdu dheer tahay, waxaan rabaa inaan soo koobo 2015 iyo mar dhow ood ogtihiin dowladdu meeshaan tabdix ka horreeyeyna waxaa jiray nidaam aan aaminsanahay inuu ka turjumayn sidii ay ahayd in bulsho u noolaato ama deegaan loo maamulo ama dadku ayadu uga tashadaan. Waxaan soo joognay oo aad ogtihiin oo dhaba halganka hadaan dib ugu laabto dagaalku markuu dhacay 2009-kii, gurceel iyo dhowsomareeb dadkii joogay oo culimada ahaa waa ka baxeen xaraal ay tageen. 26 bari kadib gurceel ay cadowga laga saaray, waxaa ka saaray culimo iskugu jirtay intaan xasuusto deegaanka xeraale ay hormudu ahaayeen iyo raycaabada. Waxaa ku soo biiray haddana dagaalkii halgankii dad badan oo Soomaaliyeed oo gobollada dhexe u badan, laakiin aan isleenahay iyaguna dee deegaanadan sheegnay iyo kuwa ku xeeran kama foga sidaan xasuusano Cadaado ilaa Gaalkacyo iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Nasiib darro isla markii haddana waxaa soo biiray oo yimid dad badan oo cadowga meelaha ay joogaan u adkaysan waayey, ceelbuur ka yimid, xardheere ka yimid, ilaa ceeldheer ka yimid oo dagaalka iyaguna qayb ka ahaa. Taariikh badan oo lagu xasuustana leh, dad badan oo ciidan iyo saraakiilan ay ku jireen
رمان دت كاس حكومة سنين مبدأ السنة والجماعة وها دت إن الدولة مهلاً نظام كا وريشت أديكان كوفا في اللي جهرتك كدبنا معمول دت كوا ديكا لديسو سيدي هربان كوشة غي مدن لقصة على ماني لكن سيد دار الله بكون شيء طبعاً أيا لواكو يشيو طبعاً أيا وحاد عي سيان لوحلور ربي وحود عين دادير أو مدلس لوجيري دقالكا أما هلقنكا دا إسكامو غدي فركو دو عدا أو أنا أدو بدنينو تلدي مرور سدين وعي لغادة حلانا واسلة جوغني وانا سوود أغاني وحانا أوهر ريي اندق موينكي حرطاها وقرأ ألي دوسرقو ريسين دباتا كدعري ليس كود لي دادكي مامولاتك هاي انت بدن يوو كقاب سنايا أمدي دان اسكور عيادة سلاسة وعيقو آن سدين إنا يقل مدوك على دو لقوية قليلة يلا بيو شايو طبعا وحكسو لسان فرصتنا السيئة نمان كالكان توقي بلنا يدران كدول لماذا أو مرؤون سيادتك فانسيهن وفهمان ما السورة قلين حقيق دي وحلا فيلا اي ده واسلوغنا وحكدن به قرعاني دو سلاب لغوية كان قد اللباء لتقي حرالة لتقي بلنبلا لتقي عودة غالة لتقي لبا تبضان عدي داد كالغن كاس آباؤها أقول تودي إيو دادكي مرستها وقبهنا إن لبوكسيو لو كالميا ديب لو ويرري وحينا هي دباتو أنس لأن هاي حقيق دي وحالقو قيستي قراد حمو إيو وحان كتو تومين عقيد دي ديال سنة والجماعة يالغن كي أنسو مرنو أدو قروح بدنا maamulki galmudug ee lagu dhisay cadaadood waa ogtay muddo halkaas fadhiyay wajeedkiisu wuxuu ahaa in midnimo dowladeed la helo aakhirkii wax la jiitamo madaxweyne xaaf ayaa ku guuleystay inuu dhisi reeb yiraahdo waa la socotaan 2018 Chennai halka la yimid waa la socotaan xaaf wax walba oo tala iyo wax walba oo nidaam dowladeed ah wuxuu gacanta u galiyay nimankii fadhiyay injii وي معلم محمد وشاكر وريين ولو تناسلي وحان لوو تناسلي اني دولت نمدا كو سو بيران قيب كنقدان ايدون اوغنahay بروسيس كيشيس كاسو كو دحاي انو سن اهين وح نظام ك غلي مدو غاد سور وافقسن لكن تناسلات مدعوين حاف قاتي هيد لكن وخي لا ربي لبا معاشين وحان لا سكونا 2019 بشي لحد إن حاف كبحي دو سمرب غور غلبا إساقو كأول واي إنو نمان كي أو يميت أو دستور كي دولة مد أو كيناي إنو لان نولادو وحنا كل هرشيو إنتا كدب والاو سعنا يدون دو سمرب عيسو قلي كرين إن دولة دو سماليا تميت داد كمان تا كنول قلب مدوك دافيه دان اسكو كينا دو سمرب شروع دي بسينا لغو قبتاي لغو آنسادي إن لغو دسو دولت dad kaanu leeyeen dibsiintii kadib waxaa la xulay baarlamaan baarlamaankii waxa uu doortay gudoon gudoonkiina waxa uu rabaa barriir uu doortay deelaad madaxweyne waxaan la soconaa hadaan taariikhda dib ugu laabano doorashadii madaxweyne Cabdikariin Cadaado maalin ka hor dhusam reeb waxaa lagu qabtay doorasho ku sheeg leeyahay waxa lagu dhisaa madaxweyne gobolada dhexe nasiib darro 29kii bishan oo ah darad ayaa hadana mar labaad lagu qabtay injii doorasho leeyahay waxa lagu doortay madaxweyne waxaan aaminsanahay waxa soo dhameey ka turjumayaan rabitaanka umada galmudug iyo rabitaanka dadka deegaanka degan waxaan xusuustaa 2002 ayaan leeyahay Axmed Nuur Darmaan BBC wareystay marowir waxaan ahay madaxweyne Abdullahi Ati wareystay ninki xusuusta wuxuu wareeyay madaxweynaha Abdullahi Ati wuxuu ku yiri Axmed Nuur hadii madaxweyne saaw sahlan yahay 20 sano maxaa soo walay isku gudleed hadda madaxweynaha lagu doortay inji oo darad maalin la yiri baarlamaan la qoray maalin la gacanta loo taageeyay waa dareemi kartaa dadkiin reer uu soo reebeed iyo reer deegaankan
معناها يا مقامك أو يا لكرو يوجد كالجلي معلم والبا دجان كأدمك أدلين إن إن ده لجريدو أو وطير ودخ دخل إذا قاسيو ودت كيني يبرشديني عيال كيني لك عايزتو وادم يرحمه أنا لك سكب سكرين وعن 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 ربنا خياري dad keenna waxay dad ku celceliyaan waxa laga horeeyay cadawgii shabaab waa ka daran baahaysta dadkan dadkani waxay u baahan yihiin in qalbiga iyo maskaxda laga horeeyo hadaan la helin bulsho nadiifa oo maskaxdoodu furan tahay oo qalbigoodu furan yahay oo dareen leh oo deegaan leh oo hadaf leh oo ujeed leh oo meesha u socota taqaana marka hadaan la helin bulsho dareenkaas leh ee maalin kasta aad dhahdaan hebel waxa uu yiri saas hebel waxa uu yiri saas ee aadan cabiri karin meesha u socotaan iyo meesha aad geediga u tihiin iyo waxa dhow sabareeb u baahan tahay waa dhibaato aan laga soo kabsan karin waxaan rabnaa wixii la soo maray waa laga sheekeeyey xogogaalna waa u haydeen cid nool oo maanta aan ogeyn wixii la soo maray iyo duruufii dhusreeb qabsaday ma jirto sidii dad iga horreeyaa sheegeenna sidii ay sheegeen dad iga horreeyana waxaan u malaynayaa dhusreebi hawa kala horreyso laakiin labadii sano u dambeysay khaasatan laba kun sagaal iyo toban dhexdeedii markii dowladdu timid iyo maanta laba xaalay ku sugan tahay waxaa lagu soomaalidu ku maamaadaa geedka la yidhaah duke nasiiba oo caana ku hel waa leeyahay laakiin nasiiba ku caamaleh inaan sidaas noqonno maalin kastana markii dowladnimada la aado horumarku muuqdo layr baxayo waddo mugdiyana la ku dheelmo